barakaatu asxaabtii waa idin salaama walaashiina jiijiyar ayaantaan iga maqneed maasha allah waan caajisnahay herga waa la xanuunsanahay alxamdulilah doo fiicanahay oo anigoo soo laabta mar kale maanta waxaa idinku wadaa meeshaan bariis cad iyo spinaji hilib yaro qudaar laisku soo kariya ku dhee maasha allah maanta waxay ka shidan tahay beerta xadiiqada sa u taqaaniin fruutka siraa la wataa saxankaas kululeysada siraa lagu soo ridanayaa raashinka wakaas cabitaan waxaan ku dhahay in yaroo qatal quluub la dhahay ma aragteen qatal quluub layga dheh yaa jacbar eh intaasaa la rabaa maanta inaa waxaan ku dhahay kuleelka la aado maanta kuleelka marmaraa laga faa'iideystaa biyahaas cadna meesha saa ku ridanayaa jimco waa jimco jinkaa la dheel saa maqli jirteen oo soo baxnay dhac oo dadyaa la soo koroo ku dhahay gaarigeenaanoo dheer sa ujeedaan maanta kuleelka adduunka hawada maasha allah jawiyaan ku dhahay ciyaalkaa la rabaa maanta fasaxa lagu jiraa intay fasaxa madarasada iyo noo xiran tahay iskuulaadka la rabaa maanta in laga soo faaiisto ciyaalka marmara laga soo farxiyaa asxaabay saas ogaada hooyo hooyo marba hadaa tahay ma aragte ciyaalkaada inaa marmar ka soo farxiso way fiican tahay nala socda asxaabteyda qaaliga ah.